af gambiga ay dhahayaan waa ka badbaadno waa laga faa'iido miya warwarka ayaga dhex gelinna waxa ayaa bahay in wasiirkii dhamaayay maaliyaddii Soomaaliyeed hayay uu yiraahdo go'aankaas wuxuu ahaa mid saxan in qalbi dhagax la dhiibana wuxuu ahaa go'aan fiican alla waa xujoy alla waa xujoy ummadan xisaabtami waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy xoolaha madante waa xujoy war abdulla wanaan ku darsade alla waa xujoy alla waa xujoy ummad yahay had gudubiyad waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy hadan lays xaq dhowrayn waa xujoy marka baaso xujada waa la wada arkay alla waa xujoy alla waa xujoy xaaladan ku suganahay waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy hadii aan xallo helin waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy xinjiraha la daada waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy xorka layska jaraya waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy xasidnimada qaarkeed waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy hukundoonka qaarkiis waa xujoy warmadeeyow alla waa xujoy alla waa xujoy xamaro xanaaqda waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy xushmaliida qaarkeed waa xujoy warqorana xujoy xujoy daba taale alla waa xujoy alla waa xujoy xara la quuta waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy dad inuu xalaashaday waa xujoy warqorana xafad kasta xujoy taale alla waa xujoy alla waa xujoy doorashadan xakarka waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy ergadaan la kala xaday waa xujoy warteemo anaa ku darsade alla waa xujoy alla waa xujoy umadan xishooneen waa xujoy alla waa xujoy alla waa xujoy dhaqankeeda xorta waa xujoy warbaad isku riiqdeen waxaad ka tagteen xujoy dhibba xarunta yaal xididda dhaadheere inkastoo xubno badan la xulo xilalna loo dhiibo inkastoo xariiraan qudbo dhaar xaf lagu siiyo xoog iyo haddii xeel intaba la ysku wada xoorshay xinjirdaadse iyo xaasid xamar laga xurayn waa warwar ma haysaane warkii hore war soo dhaaf qarandumiska xilliga doorashada ku soo beegaya eedaha waa badan yihiine golaha wasiirada waxay ka shireenaa la yidhi go'aankii hadda ka hor golihii wasiiradii xasan cali kheyre hoggaaminayay ay soo saareen ay ku saabsanaay onlf iyo qalbidhagax inay yihiin urur argagixiso maybankay soo habaalo toosan ya gowdhan ku dheega jari war kale ma aanay warmaysin xujadii waa la furfuraya golaha wasiirada soomaaliya maanta waxay dhaheen diibistii qalbi dhagax iyo onlf in lagu tilmaamo argagixiso waxay ahayn qalad waana laga laabtay war golaha kartidaasni goormay dhasheen war xorriyaddii ee la soo laabteen war afgembiga ay dhaheen waa ka badbaadno waa laga faa'iido miya warwarka iga dhex gelinna waxa ayaa bahay in wasiirkii dhammaayay maaliyaddii soomaaliyeed hayay uu yidhaahdo go'aankaas wuxuu ahaa mid saxan in qalbi dhagax la dhiibana wuxuu ahaa go'aan wasiir xamsena xusulkuu surtay leen lacagtii u hayaa war wasiirka amniga cabdullaahi maxamed nuur ma ku guuleystay dadaalkiisii war ra'iisul wasaare oo hadda ka hor nairobi oo onlf iyo qalbi dhagax kula kulmay ayaa ka ballan qaaday go'aankaas in dib loogu noqodo xildhibaan xasan firimbiyo ayaan la xuseen cabdi waraysahaayo wuxuuna yidhi madaxweynahaadna waxay mugi qalbi dhagax la dhiibay aasowna yidhi qalbi dhagax gacantayda waa ka baxay ee magtiisa iyo caruurtiisa xanaanadoodii aan ka wada waranno aasaan dhahnayo unanku kuwaas kaala warami mayne oo onlf aad argagixisada ugu dartay mugaasow yidhi yow yidhi arrinku waa iga weeyow waxaan ka qaba kara ma jiraan qaar naga midaha yidhi yow yidhi mugaa tartamaysa xaad noo tiri itoobiya waa nabcahay xaadse noo tiri wadani daacadahaan ahay haddaad basaan u dhaqmayso hadda in yahashii weynay oo isdhaynayaal maha aad ku kala tagnow yidhi war xildhibaan firinbe cidda madaxweynaha talada uga weynayd ma sheegay wargooyin madaxweynuhu dowladaha aan dariska nahay xidhiirkooda inuu ilaaliya miyaynan ahayn oo qofkay ka cabanahayaan loo gacangeliyo qoranow markii adigoo indhaha ka xiran laguu gacangeliyo ayaan su'aashaan ka jawaabaynaa war qoranow intaan iilkii lagu dhigi naftu waa ammaanoo ifka laguma waaree rabbigii ku umee aragga iyo maqalka ee idimadaad ku socotiyo intaas iyo intoo kale aqli kuugu sii daray ummaddan dhammaanteer adminkeedii kaa dhigay mulkina kugu irsaaqaa dartiis lagugu aaminay abwaan horo sidoo yidhi jawaabtana adeeska
kale aqligu ha shaqeeyaa laaskana aqbali ma aan ma ogi wixii dhacay ilaa adiga mooyo dalku aab kale male shamsi waxa hore loo yiri ahay ah maskaxda laga abaarubay aryaana idin koon stalin samigay abdulla waxa uu yiri oo qiyaana qaraanan qabna iyo qalaad u qil sameyn qiyaana qaraanan qabna iyo qalaad u qil sameyn qoror ma haysane wargeysyo caalamiyi waxay qoreen soomaaliya inay gobolka tigray xasuuq ka geysatay war soomaaliya waa guuleysatay ma idhaahdi marka war iyada meedeegdaana walkeedeegada ayaa la kaari walaa wuu la gubtigray xasuuq xeer bunnahay horta ma ka arsanay qorqorano maadi guuleed wuxuu yiri dhaqan ogaadeen maaha waxaanu litakabbaru di barlamani abaarad soomaali dagaalka dhexdeeda ahan banaci banooniga banaanka muu qaadeen hasha ajoylo ooyow oryow adyay dhiibidi aryaanaha oo jaylahan maday codshay dhiibaday beri gashow ku haayo ma tigrayow ahayaa la yiri warwarka haga qasanina caruurta xamar looga qaaday qadar baa laydin geynayaa ee eritrea laga tuuray dhonyina maswala ku saltabi warbada iyo aflagaada nima kala qabatee waxaa la yiri dhallinyaradaas dagaalkii tigreega la geliyey xasuuq bay geysteen ayana waa la xasuuqay marka waxaa la yiri wixii loo geystay cid looma haysto waxay geysteenna soomaaliya la daba sidaa maanta ilmahay nin la xaday oo la xasuuqay oo hooyooyinkay nin laga ooyinsi haddana daynaloon soo daba jooga aga war askar soomaaliyeed way dhiban jirteen maxay eega doorashada ugu soo aadiyeen warwar ma